maamulka galmudug ayaa markii ugu horeysay ka hadlay isbaarooyin la sheegay in ay yaalaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan ayaa warkan cadaada ka soo diray. Madaxweyne ku-xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ka hadlayay kulan ay maanta golaha wasiirada galmudug yeesheen ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo qaadi lahaa isbaarooyin yaala deegaano ka tirsan galmudug iyo isku dhafka ciidanka dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan wadahadallo socda galmudug iyo Ahlu Sunna. Runtii waxaa la isla jeexay arrimaha amniga oo ugu horreeya maalinta habkii loo dhisi lahaa ciidamada galmudug dibaabeyn fiican ugu sameyn lahaa qaabkii maaragtay loo qalabeyn lahaa sidii maaragtay loo waafajin lahaa ciidamada Soomaaliyeed oo maaragtay dhisaayo ama israjarka ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada galmudug sidii isugu waafajin lahaa haddii aan lahayn boolis, haddii aan lahayn military, haddii aan lahayn darawish iyo noocyo kala duwan oo kale oo dhan nooc walba oo yihiin. Runtii waxaa laga hadlay arrimaha dib u heshiinta sida la socotaan galmudug waxay u baahan tahay dib u heshiin daba dadkeedana la dhex dhigay taasoo weli aan la gaarin sidii la rabay iyadoo saddex waxyaabood laga soo qaaday inay ugu waaweyn yihiin. Midda koowaad waa maaragtay arrimaha gaalkacyo iyo maaragtay iyo arrimaha Ahlu Sunna wal Jamaaca iyadana iyo maaragtay arrinta oo intercranka oo maaragtay qabiilada dhexdooda ama amniinka qabiilada oo dhib badan ka jiro ama qabiiladii oo maaragtay kala duwan sida magaalooyin badan ka dhacda ama dad badan isku laayaa. Runtii arrimahaas waxaa soo bandhigay wasaaradda weshiinta iyo dastuurka ayaa waxaa soo bandhigtay qorsheheeda dharta uga aadan arrimahaas waxaana la qaadanay in maalinka sabtida maaragtay dib soo celiso si maaragtay loo dhameystiro arrimahaas istaraatiijiyad dabana looga heli lahaa galmudug dib u heshiinteeda iyo sida loo wajahay iyo sida ay noqonayso nooc walba ay tahay arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada kalaa ayagana waxaa wasaaradooda ay soo bandhigeen sidii maaragtay wax looga qaban lahaa iyo sidii yihiin iyo heerarka caafimaad darre ee ka jira deegaanada iyo waxbarashada oo dhan. Runtii waxyaabaha maanta looga hadlay shirkaha wasiirada waxyaabahaas waxaayeen waxaana kasoo baxay runtii qodobo aad iyo aad u dhaqan karo ah oo ugu muhiimsan maanta sida isbaarooyinka loo qaadi lahaa sidii amniga loo sugi lahaa iyo sidii dib u heshiindaba maaragtay. Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.